odayaasha beesha reer faqa ismaaciil ayaa ugu baaqay dowladda ismada iyo waxgaradka puntland in laga hortago doorasho isino ka dhici doonta daarusalaam taasoo aysan u dhammayn beesha reer faqa ismaaciil kulankan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada gaalkacyo waxaana odayaashu ay sheegeen inay ciidamo isku hor fadhiyaan halka lagu wado in doorashadu ay ka dhacdo sidaa darteedna looga baahan yahay dowladda iyo ismada puntland inay ka hortagaan oo la xaliyo khilaafkaasi waxaan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba caddaynaynaa isimka balbaleedis halkaas laga wado inuusan reer faqa ismaaciil matelin culimmo hadday leeyihiin iyo waxgar hadday leeyihiin iyo caaqiliin hadday leeyihiin qayb waa jidhaa laakiin qaybtu waxaanu ognahay in urur kooxa ay wadato dad kale oo macquula waxaa laga yaabaa in marmar la arko laakiin ama aan ururka ahayn laakiin waxaa laga yaabaa nin malluug dhaqaale inuu nin dugsanayo mid kaleetana ha la rooro inuu run mooday sidaasaanu marka koowaad iyo mar labaad mar saddexaad waxaan caddaynaynaa inuusan isinkaasi reer faqa ismaaciil matelin iyo beesha leelkase wixii muslimiin oo muslixiinana waxaanu u soo jeedinaynaa ugu baaqaynaa hawsha halkaa ka jirta in laga digtoonaado amni ahaan iyo mustaqbal ahaanba anugu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga digayaa dadka barnaamijka wadaa inay ka baxaan waxay marayaan heer ay yidhahdaan hebel hala jiro waxay ogaan doonaan haddii aysan ka bixin arrintaas in iyaga laftigooda meesha ay joogaan loogu tegi doono waxaa kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha ka hadlay wakiilka isinka guud ee beesha reer faqa ismaaciil cali muuse maxamed iyo cabdiguray caynab asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo ku hadlaya isimka guud ee beesha reer faqa ismaaciil magaciisa wakiil buuxana ka ah waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo beesha reer tanada daarood in ay ka jiraan deegaanka daarasalaam shaqaaqo adag oo waxa weeye ku saabsan isim khalad ah oo la dooranayo oo isku dhac aadan aad iyo aada waxa badan uu ka soo aadan yahay in aan meeshaas tegitaankeeda lagu degdegin ummaddaas wixii kala gaari lahaana waxa weeye la isu xil saaro puntland dadka degan isimada guud oo reer puntland kuwa waxa weeye soomaaliya federaalka in lasoo kala gaaro dadkaas oo ay dhexdooda ka soo aadan tahay dirir aad iyo aada u xoog badan welina aysan wax ka dhicin ee hubkii u dambeeyey hadda la isu guranayo waxaanu u sheegaynaa dadka islaamka ah oo degan gobolka mudug inay arrintaas si walaaltinima ku jirto wax uga qabtaan ururkooda dowladda iyo iyagu ha ka wada socdeen laakiin annagu shacabkii baan nahay shacabkii haddaannu nahana lugooyo budlaanna ma rabno lugooyo tanadana ma rabno lugooyo daaroodna ma rabno lugooyo muslimna ma rabno lugooyo soomaaliyeedna ma rabno waxaan rabnaa wax balbaba wixii u xil saaran nadiif inay ku socdaan iyo walaaltinimo iyo midnimo waxaan rabnaa isimada budlaan dhammaantood inay ka hadlaan oo arkaan dhibaatadaas annagu weligeennama soo marin ma aanaan maqal ma aanaan arag isin urur dooranahayo oo shacabkii ka maqan yahay oo uusan shaqo ku lahayn ee urur wato weligee ma aanaan arag beesha reer faqa ismaaciil bay ka soo baxday bismillaahi raxmaani raxiim warda dembigeenna allaha dhaaf kii waalidkeenna allaha dhaaf kii islaamkana allaha dhaaf shar dhammaantiina allah ina ka xiro khayr dhammaantiina allah inoo furo madar khayr qaba allah ina siiyo waa helaya allah inoo calfo dowlad khayr qabta allah ina siiyo muwaafaqa allah ina siiyo dib roon allah ina ka dhigo cabdinaasir maxamed cali soomaali channel gaalkacyo